حكومة Soomaaliland ayaa digniin ka soo saartay roob mahiigaan ah oo la sheegay inay toddobaad ka soo socdo ka dii doonaan qayb ka mid ah gobollada Soomaaliland war ay soo saartay wasaaradda horumarinta beeraha ayaa u dhignaa sidani saadaasha toddobaadkan soo socda oo ka bilaabmaya 12ka bisha October ilaa 6da November ayaa la filayaa inay roob mahiigaan ah oo xaddigoodu aad u sareeyo ay ka dii doonaan gobollada Soomaaliland sida Maroodi Jeex, Sanaag iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer. Roobabkaasi oo xaddigooda lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 150 ilaa 200 oo milimitir. Roobabkaasi oo sababi kara fatahaado iyo daadad sidoo kalena gobollada Awdal, Saaxil iyo Sool. Qaybo ka mid ah ayaa la filayaa inay ka da'aan roobab xaddigooda lagu qiyaasay inay gaari doonaan 100 ilaa 100 milimitir. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda beeraha ayaa lagu yiri fiira gaar ah maadaama ay roobab badani heli doonaan qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliland. Waxaa la farayaa xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo reer guuraagaba inay ka feejignaadaan kana fogaadaan meelaha biyomareenka ah iyo dooxyada. Dhinaca kalena heerkulka cimilada gobollada Soomaaliland ayaa lagu qiyaasay inay yihiin 24 digri oo heerka Celsius ah inta u dhaxaysa, halka qaybo ka mid ah gobolka Awdal, Maroodi Jeex iyo Sanaag uu heerkulkoodu hoos u dhici doono laguna qiyaasay 16 ilaa 20 digri oo heerka Celsius ah. Dhinaca xeebaha dalka ayagana waxaa lagu qiyaasay 24 ilaa 28 inta u dhaxaysa, iyadoo lagu go'aan qaatay ayaa lagu yiri qoraalkan dayax gacmeedka. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn, waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.